wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay deegaanada gobolka Sool iyadoo soo dhaweyntaasi ay ka qayb hayeen shacabka magaalada Laascaanood iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ugu horeyntiina waxa goobtaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale duqa degmada Laascaanood tagnaayeen anu maanta waxaan soo xasuustay ayaamihii doorashada ayaan soo xasuusanay marka wasiir waxaan leeyahay dadkan runtii waad aragtaa de warna dhamaanay Soomaaliya waxa tara xagla geel wax gulli geliyo waa ka weyn tahay si ku soo dhaweeyeen dadka reer Laascaanood oo alkale waxaan gaar u salaamayaa kooxda baraarug leeyahay ortii iyaguna himilo weyn muujiye saako halkan isugu yimid iyo dhammaan shacabka oo dhan Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato wasiir Faratoon ha noolaado halkan joogna waa duleedka magaalada Laascaanood waxaanu ku soo dhaweynaynaa wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir gudoomiye ku-xigeenka musharaxa xisbiga kulmiye xisbiga wixid Professor Abiyan agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo wafdi ballaaran oo la socda waxaan leenahay wasiir adigii wafdigaagu ku soo dhawow magaalo madaxdii Laascaanood kolley saad aragtana dadweynaha maanta ilaa Guumeys ilaa Laascaanood ilaa Gambare dadku wuu haystaa taas waxay muujinaysaa taageerada ay ku hayaan dadweynaha ku nool mandaqadan muddo dheer waan naga raagtay oo noomaad iman insha Allah waan is wareysan doonaa arrimo badan iska wareysan doonaa marka aad iyo aad baad mahadsan tahay mar labaad ku soo dhawow aan ku leeyahay dadweynahan Laascaanood iyo goboladaadii ku soo dhawow wixii hawle ee magaranaysa halka ka taagana waa insha Allah war rabayn doona wasiirkuna hadeer waa daalan gobolka Sool gaar ahaan xisbiga kulmiye anigoo qoraxda keenay intaas oo haweena rag iyo dumar culumaha u diin garabka haweenka gobolka Sool waa la salaaminaa xalana waa soo jeednay wasiirka iyo agaasimaha iyo wafdida ballaaran oo hogaaminaya waan salaamayna waana ku soo dhaweeyna gobolka Sool soo dhawaada gobolka baahiba loo qabay wasiirka in badan buu arrimaha dibadda ka shaqaynayay maanta gobolkiisa dalbaday waana kugu soo dhaweynaa Yaasiino baahiba lagu qabaa soo dhawow dalkaagi ku soo dhawow baahiba lagu qabaa godolooyin badan baad dalbanaynaysaa ugu dambeyntiina waxa halkaas ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda hadaladiisina waxa kamid ahaa dhammaantiin bulshadii Sool oo halkan tuban oo aan arko oo afarteeda koore ee Sool isaga timi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa aniga iyo waftiga ila socda sida diiran aad u diiran ee niyad samida weyn ay ku dheehan tahay aad noo soo dhaweyseen runtii dhiirigelin badan bayna siisay niyad sami badan bay nagu abuurtay annaguna sidaa aad noo tusteen fiyoobaanta ayaanu ku shaqayn doonaa oo aan runtii aanu mataqaanaa aad idinka mahadnaqaynaa iskama aanaan socon xaragana nagama ahayn waxaanu nimi gobolkan danihiisa gobolkan danihiisa dadkiisu inay tashadaan sida aad u sheegteen anigu kolley qof ahaan muddo badan baan idinka maqnaa sidii doorashadii u dhacday maanta igu horraysa ma soo noqon waan ka maqnay gobol wax kale ugama maqnayn shaqadayda iyo wakhtiga ayaa ii saamixi waayey iyo howlaha qarankaan u hayo ayaa ii saamixi waayey laakiin maanta waxay noqotay in la soo gaadhay wakhtigii loo baahnaa inaynu isu nimaadno in la tashado dadkanu talay u baahan yihiin inaanu dadkan talo isugu yeedhno oo la isugu yimaado ayaanu u nimid oo gobolka u nimaado wax gaara oo weyn oo aanu hadda kale u soconnay ma jirto waa dadkan dantiisa waana joogaynaa intii loo baahan yahay si danihiisa insha Allah si danaha la isaga wada yimaado oo looga wada hadlo intaas ayay iga tahay soo dhaweyntana aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba odayaal iyo haween iyo dhalinyaro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh barkhad maxamed nuuriye wararka horyaal TV magaalada Laascaanood payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii
loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo accountkiisa Daraslam Bank. haddaba la soo deg abka PayC.